kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada Somali News Center waad ka daawataan warar iyo warbixino kala duwan warbixintan idinayna waxay ku saabsan tahay qalbi dhagax waan dacweyn karay saddex kamida madaxda dalka balse hal sabab ayaan ku dhaafay Cabdikariin Muuse qalbi dhagax oo maalmihii dambe socdaal ku mareeyay qayb kamida magaalooyinka Soomaaliya ayaa sheegay inuu haystay fursad qaali ah oo ku dacweyn karo qaar kamida madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya qalbi dhagax oo dadweyne fara badan kula hadlaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed dartiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya uu ku cafiyay dacwadii uu rabay in uu ka gudbiyo madaxda ugu sareysa Soomaaliya ku eedeeyay in ay ku xadgudbeen shakhsi ahaantiisa xilli arintaas uu ka hadlayna waxa uu yiri shacbiga Gaalkacyo galmudug waliba gaar ahaan oo ahaa meeshii ay ciidamada nisa iga qabteen shan hadda intana soo qorteen eedii soo qorteen cafis iyo raaligelin qalbi dhagax intaasoo kale haddii ay soo qori lahaayeen nimankii madaxda ka ahaa jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya intaasoo kale hadday soo qori lahaayeen waxba yeena ku hadline haddii ay gelin lahaayeen TV-ga qaranka oo inta ay gelin lahaayeen oo halka qalbi dhagax ku qoran tahay shacbiga Soomaaliyeed ay lahaayeen ama sidiisa u gelin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan raalli bay ka ahaan lahayd idinkuna raalli baad ka ahaan lahaydeen anna waxaan noqon lahaa qofka ugu horeeyay ayaga la shaqeeya gacan ku siiya xilkii iyo waajibaadkii shacbiga Soomaaliyeed u guday yaa noqon lahaa raba qoladaas inaan la dagaalamo runtii mana qorshaysan inaan la dagaalamo hadda ka hor sababo badan awgood mar waxaanu la dagaalami waayay shacbiga Soomaaliyeed oo guud ahaan meel uu joogay qadiyadaydi ka dhiidhiyay oo ka dagaalamay sidiina oo kale inkastoo meelihii ugu xamaasadda badnaa idinku aad ahaydeen anigoo shacbiga Soomaaliyeed tixgelinaya anigoo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliyeed tixgelinaya mar haddii qadiyada meel looga soo wada jeesaday haddii la cadeeyay dambi iyo jariimo la galay oo taariikhiya in ahayd idinka aan idinku ixtiraamay inaan la dagaalamin qorshay ahayd oo marka koobaad idinka dartii maan ula dagaalami waayay waan la dagaalami karay laba saddex shakhsi oo xukunka haysa waan la dagaalami karay waan dacweyn karay anigu oo ka duulaya go'aankii baarlamaanka artikel sharciye weeye oo ka dacweynaya dalku hadduu maxkamad dastuuriye leeyahayna ka dacweynaya hadduusan lahayna maxkamada caalamiga la tagaya waan dacweyn karay idinka dartiida kalgacaylkiina ayaan u daayay inaan la dagaalamo faraha uga qaado dawladda Soomaaliya ayaa taageero badan ku lumisay tallaabadii qalbi dhagax ay ugu dhiibtay dawladda Itoobiya ilaa haatan lama hayo cid mas'uuliyadda kiiskaasi dusha ay ka saaran tahay inkastoo dawladdu ay sheegtay in Sambaloshe uu ka dambeeyay arintaasi intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynaa qalbi dhagax oo sheegay in uu dacweyn karay madaxda ugu sareysa dawladda federaalka ee Soomaaliya balse uu ku cafiyay shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya dartooda haddii aad ku cusub tahay Somali News Center fadlan subscribe sar si wararkeena dambe ay kugu soo dhacaan aadna ula wadaagtid asxaabtaada kale